Sweet for the love, we not read for the likes. Make them know success don't come overnight. Assalamu alaikum, ko lawa alif ba ta ABCD 123 wa anihi fartun. Maalin usub arakta usub kusoda wa channel keiga. Hadad kashi video gaan a like yi taabo. Ra'i hadarabti na diwitit, comment kusokor. Arakta saan amal hadarabti, subscribe keil kusi. Maanti video gu huku saabsi ya confession. Confession waha wa qalat hore. Amu wax uqofji ili hai inu samayo. Wa anaga nilawa da gaayo sa ugu imri qaadano. Dadkaan u isku jiraan somali, ajnebi gal I muslin. Waxan so saakta snapchat keiga Instagram kega badana af English ku qoran yihiin marka adinkiina ayga codsataan in af Soomaali nigu soo bedelo marka waxaas ku jiro wax hore iyo wax cusub soo waxa hore u soo galiyay iyo wax hadda galiyay soo badana waxa galiya Wednesday da arbacada Instagram kega iyo Snapchat kega intaan ku soo qoraya marka ana blaawto qofkan koowaad wuxuu yiri ninkeyga iimo ogolo in aan isticmaalo waxyaalaha lagu ilaaliyo oolaada mo ogolo asaga inuu wax isticmaalo wuxuu yiraahdaa diin ahaan islaamikli lama ogolo inuu wax la isticmaalo wuxuu dhahay waxaan rabaa inta aad dhali kartid oo caruur ina ii dhashid markasta wuxuu ugu yiraahdaa lacag ahaan waan awoodaa ilmahayga inaan ka taxadaro waan nin fiican waa aabo fiican laakiin aniga intaan ka badan ma qaadi karo waxaan heysanaa 8 ciyaal waxaan heysanaa 8 ciyaal oo ayaga dhan ay u dhaxeeso hal sano waan dhalaa waan qaadaa isla markaas inuu siiyay wax fiican laakiin aniga waxaan u baahanahay break tan markaan soo saaray waxa way dad badan taas aaminsanaayeen soo waxaan sameeyay wax yar oo research ah waxaan ogaaday islaamikli waxa la yiri ilmaha waa kala fogeysan kartaa waa sameyn kartaa waxaas laakiin waxa la diidayaa wax adiga damage ku soo gaarsiinaya forever caruur ku dhali karin laakiin haddii jir ahaan lagu yiri ama caafimaad ahaan aad u daashay ilmaha kori karin waa kala fogeysan kartaa laakiin waa ninkaagi adiga in aan labadiinaba aqbashiin taas marka asaga u sheeg diin ahaan waa la ogol yahay hadda adiga situation kaas ku jirtid ninkaaga la hadal diin ahaan waa la ogol yahay ilmaha in la kala fogeysto hadda adiga daashay oo ilmaha aad hay karin laakiin waxa la diidaya wax inta isku sameysid aa owlaad ku dhali karin waxa la yiri qaarku wuxuu ku jiraa inaa umada badisid marka hadda umadii badisa laakiin aad daashay waa la ogol yahay inaa break ka qaadatid marka yeah qofkan kale wuxuu yiri confession keyga waxa waaye dhabuuq baan ahay waxaan nib ahay inaan lacag isticmaalo markaan saaxiibeyga raaco intaana bixin ka hor waxaan sameeyaa gurigaan cunto ka cunaa saa markaan u tago ayaga wax cunin haddii igu qasbaane waxaan oo dhareer gareystaa cuntada ka hor kuwa la cuno oo lagu bilaabo akhli xoga qofkan kale wuxuu yiri confession keyga waxay tahay naagteeda waa naag kristaan ah oo raashiyaan ah waxaan isqabnaa 6 sano ilaa hadda waxaan ku dayayaa in aan ka dhigo muslim laakiin way ii suurtagali weysay waxaan isdhahayay markii koowaad way fududaanaysaa taas waxay noqonaysaa wax fudud aad sameyn kartid hadda dadka way naga hadlaan waxay dhahaan wili kristaan waaye caruureen isku dhaleen caruurtaas waxay noqon doonaan kristaan dadka waxay dhahayaan maadaama ayada hooyada tahay badanaa ilmaha waxaa laga yaabaa inay diintaas raacaan aniga confession keyga waxa waaye waxaan ka shalaayaa in aan guursaday waxaan ka dhigtay wax fudud inay noqon doonto in ayada diinteeda ka dhigo ayada ma rabto inay noqoto muslim kuma qasbi karo because waxay heysataa point waxay igu tiri waxaad ogeed in lagu ogol yahay inaad guursan kartid naag diintay ahaataba ha ahaatee waa guursan kartaa waa lagu ogol yahay kowna waa kuu sheegay ma rabo inaad noqdo muslim hadda maxaa keenay isbedelkan maxaa rabtaa inaad isugu bedelo taas bay igu heysataa waxaan ku eray aniga waxaan rabaa caruurteeda inay noqdaan muslim wixii igu jawaabtay ilmaha markay weynaadaan ayaga go'aankaas gaarayaan confession keyga waxa waaye waxaan ka shalaayaa inaan waxaan fududeystay ilaahay ha kula garab galo situation kaas amal qofka markuu ku jiro waxaa fiican waqti badan caruurtiisa inuu la qaato ma aha maadaama hooyada ay guriga joogto in hooyada wax kasta ay tiraado in la sameeyo inaa life ilmaha ay ku jirtid waaye haddana waxaa waaye waa ogtahay sidee noqon karto waxa waqti badan la qaado dugsi geey
dadkooda u geeyay meel maaragtay muslimku ku badan yihiin u geeyay waqtigooda badanaa ha ku qaataan dadkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda meeshay ku badan tahay taasa adigu ku saacidi karto hadaa hadda hadashid oo maaragtay markasta ku qasabtid hadalkaas oo muslim noqo in ayadana kaasoo horjeesataa laga yaaba oo ilmahaaga ee diinteeda bilaawdo inay ku aqriso marka ayadana kalgacayl tus laakiin ilmahaaga adoo kalgacayl tusaysid diintaada si wanaagsan tahayna tus oo wad oo meesha dadkooda ku badan yihiin diintooda. Advice kaan wuxuu ku socdaa qof kasta oo guursaday ama rabo inuu guursado qof kale oo diin kale leh ama dhaqan kale leh. Way adag tahay waxa markii la sameeyo hadiina laga fikirin. So kow ka fikir isku sheeg waxaan wixii noqon doonaan in future negativity iyo positive ka fiiri balance garee kadib waxa galaas ka galina, okay? So yeah, ilaahay wada fududeeyo. Subhanallah qofkan kaleete wala hadalnay waa qof yar 14 jir waay but anyways confession kiida waa tan waxay tiri aniga waxaan ka xishoodaa hooyadeeda inay tahay cleaner waxaan jeclaa lahaa hooyadeeda inay na shaqeynin oo benefit ay iska qaadato aabaheena waxaan jeclaa lahaa inuu na eheen deadbeat hawaya qof ilmiisa noloshiisa ku jirin oo wax u qabanin waxaan nibcahay tiray in ilmaha iskoolka ay la dhigtaan ay og yihiin hooyadeeda inay cleaner tahay ayaga hooyoyinkooda waxa waa doctor ama nurse aniga tayadeeda way ay u noqotay cleaner maxay aniga ii ceebaysaa maxay markasta dadka ugu sheegtaa in ay cleaner tahay horta mid koowaad daada keenayso qofkaan ama dad badan waa arko situation gaan ku jiro laakiin ninkaana shaqeysanin sheex waa ka xaraan shaqo kasta sharaf ay leedahay it doesn't matter if your mom is a doctor or a cleaner markasta waxay u shaqeynaysaa adiga nolol fiican inay ku siiso marka adiga fiirsanaysid hadaa situation kan ku jirto oo aad ka xishoonaysaa ama aad sidaysid hooyadeeda ama abe waxaan muxuu sameynaa markasta waalida lagu yahay ayaga la'aantooda dunidaan maad imaalihin cuntada cuntid dharka xiratid ayada gado ama aaba gado markasta ay sameeyaan in aad ku faantid waaye waa sharaf ay ku tahay because waxa ila xun inaad la rabtid ama qof aad la rabtid inuu benefit qaato qofka wa qof sharaf leh oo shaqeysanaya it doesn't matter wuxuu ka shaqeysanaya as long as ay xalaal tahay marka be proud hooyadiina iyo aabihiina wax kasta oo ay sameynayaan ogaada inay u sameynayaan adinkiina daraadiina soo qofkaan camal cunugaan uu yar yahay 14 waxa iska dhaha aqal xumaa qaaday ba hadaa adiga in situation kaas ku jirtid oo ama ka weyn tahay ama aad ku da'tiin just think about it meeshi laga rabo inaad tiraahdid ana shaqeysanaya hooyadeeda meel aan ka soo saaray heer waxaan gaarsiinaya ayna waligeed shaqeynin doktorka ino ska sheegaysid adaa noqon kartid so just think about that adaa qof xun ah hooyo qof xun ma aha because wixii ay haysato ay sameyn karto ay sameynusa so adaa opportunity haysto meel aad isku soo saar qofka kale qofkan kale wuxuu yiri confession ninkeyga uma ogeli gabarteyda inuu ka bedelo diaperka aabaheed waaye laakiin aniga comfortable kuma ihi inuu ka bedelo weligiis muuna taabanin laakiin waxaa lagu soo koriyay lagu soo ababiyay in la dhaho nimanka kama bedeli karaan gabdhahooda laakiin wiilkeena koowaad curudkeena wuu ka bedelay aniga ma aqaan dhaqankan meel uu ka imaaday apparently dad badan waxay dhahayaan dhaqankan wuu jiraayo haye ma la ogola aabaha inuu gabarta ka bedelo wiilku ka bedeli karaa aabaheed waa wax kasta waa aragnay wax kasta waa aqrisanay laakiin badanaa dadka isfaro xumeeyeen ama wax isku sameeyeen waa dad ku dhalanin nikah rasmi ah ama wax haboon oo fiican ama qof jiran u aha soo qofka haduu fiyow yahay oo xalaal aad ku dhasheen in asaas uga baqdid ma aha waa aabaheed at the end of the day ilaahay nababaadiyo qofkan wuxuu yiri confession mar dhaweyd baa ilmihii iga soo dilmeen maana noqonin qof ciishooday waan faraxsanaa saacado badan baan ciyaaray waan faraxsanaa in aan 18 aan ku noqonin qof meel ku xiran subhanallah qofkii hore tii soo saas madiyan qofkaan day wuxuu dhahay confession mar dhow aan guursan doonaa bilaa ka dhiman guurkeyga guurkan ka hor aniga waxaan ahaa qof sexually active meaning zinnisa jirtay waxaan sameeyay dambi badan 4 caruur baan iska soo xaqay midkii 4aad dhibaato baa igu dhacday wixii baa qaldameen waxaa lagu yiri ilmo ma dhalisid waliga hadda ninkii i guursanaayo maana u sheegin waxaan go'aansaday in aan guursado oon aan dambigeyga sheeganin waxaan ku yiri asaga guur hore baa soo maray saas waay waxaan u ahayn gabar marka waan qarsaday dambigeyga
aniga waxaan jeclaa waxa in laga fiirsado qalad qofku ugu gali karaa hal mar laba mar saddex marba afar laakiin waa u bareertay marka laakiin ilaahay dhibkaa ka qaado ilaahay dhibkaa ka qaado wallaahi that's sad midna way faraxday way boobooday midna waxaa soo dhanay soo samaysay dadna owlaadii la'yihiin ayagoona dembi weligood samaynin oo zinaysanin oo waxna samaynin ilaahay hadiidaas muuna siinin marka waxa waa in lagu cimri qaato ilmahaas dad baa u baahan waa dhali karteen orphanage la geyn lahaa adoption foster care so many things dadaa u baahan ilmaha qofkan kale wuxuu yiri confessionkayga waxa waaye waxaan ku noolahay guri yar waxaan noqday qof lazy ah ma jecli inaan tago musqusha inaan ku soo kaadiyo waxaan bartay dabeecad xun dabeecaddaasoo eh markastay kaadi qabato waxaan aadaa sinkiga meeshii la rabay inaan aado musqusha waxaan ku dareemaa inay ii fiican yihiin maadaama aan u baahnayn in aan flash gareeyo oo haddaa sinkiga ku keensada haddaan sinka uu qofku ku kaadiyo xataa justas soo u baahnid biyo inaad ku shubtid waa qof salaad tukanin oo kala jeclayn inuu maaragtay najaasi ay in kaleta suu sinkiga this is why aniga aad dadka ugu invite gareynin gurigayga gurigayga dad ma imaadaan aniga iyo hooyadayga iyo walaalkayga hooyada dad ma keensato anina dad ma keensado bcause dadkaana iska jira hadduu ku yiraado qofka gacmahan dhaqana waa rag ma aha naag bcause naag sinkigiisa u kaadine yeah waa nin so gacmaha soo dhaqana intii lagu dhaho sinkiga haddii lagu ka kaadi kawarn so waan ii sheegay dadka dharka iska xiran yihiin laakiin wana wada waaraya kale wuxuu yiri confessionkayga waxaa waaye markii aan tago maqaayadaha waxaan jeclahay in aan doorto cuntada aan isdhahayo dadka kaleete ma dooranayaan cuntadaas waxay ila noqotaa keli waxay ila noqotaa cuntadaas inay ila hadlayso ay dhaheyso idooro idooro kadibna waxaan qalbiga ka dhahay maskaxda maanta waa maalintaada nasiibka badan adigi baan ku dooranayaa markii aan qaatan waxaan dareemaa in aan sameeyo wax fiican oo ajar aan ka helaayo waxaan dareemaa farxad waxun ma sameyn iska cun waxaad rabin qofkan wuxuu yiri confession confession waxaan u malaynayaa in aan helay nin waxaan u malaynayaa inaan helay nin waa qosashay hahaha aniga hadda single ma ihiye tiri haddana waxaad tiri waxaan rajaynayaa in aana single ahayn mar dhow uu aniga oo aniga xariir uu ila galo shalayaan waxaan tegay meesha costa coffee la dhahayo oo shaaxa laga cabo ama qaxwada subaxdii aan tegay waxaan arkay nin holac eh oo nin macaan eh markuu soo galay oo agteeda maraayo aan waxaa eray dam waa nin qurux badan laakiin meeshii la rabay tartiib inaan u dhaho dhawaaqayga wuu dheeraaday kadib wuu soo jeestay wiilkii wuu qoslay wuxuu yiri anigaba sidiiyaan isdhahayaa waa gabar qurxoon kadibna nambarkaygu i weydiiyey hadda saacaddan waxaan usoo jeeda waxay tahay saacad kadib waxaan leenahnay date in aan u tago oo coffee la soo cabo waxaan rabaa saan inay waxa u dhacaan marka masuuray soo dhigtay masuurkaasoo eh inay ishukaansadaan xiriir galaan faraanti siiyo ays guursadaan ee dan famil dhistaan saasaan u rabaayo tiri ilaahay kuu fududeeyo isxalaasada gulokada qofkan kale wuxuu yiri confession confession aniga waxaan jeclahay inaan suqaarkayga ku cuno asoo karsanayn waxaan sameeyaa saliidaan ku shubaa waxaan shidaa stoofka kadib waan ku tuuraa kadibna waa kasoo damiyaa waxaan jeclahay guduudka dhiigga kasoo baxaya markaas qofna uma sheego inaan saas hilibka u jeclahay yuuna eat hilibkaaga saan eh waxaa maqli jiray dad qalataa jirta iyo juudaan maa ladhihi jira af soomaali dadka maaragtay banaanka makaaba baxdid oo hooy ku dheesan haya maqribka intuuna soo maaragtay galin inaad soo noqotid waaye juudaanaa banaanka joogo waa lagu xunaayaa naya sheetaanka ka soo gal haa hadaa rabtaa dhiigaayla ma xasuustiin waagaas ye hooyooyinkeena waxbay ogaayeen bcause dadkaana iska jiro saan very dangerous wallaahi dangerous maarawela ha qofkan kale wuxuu yiri confession confession waxaan jiraa 31 sano waa lii qabaa farxad baan ku jiraa confessionkeyga wuxuu yahay ninkeyga wuxuu u maleeyaa in aan jiro 22 sano aniga waan yarahay waxaan u eg ahay qof yar maadaama aan jab yarahay ninke
ninkeega saas way wuxuu u mooday 22 sano inaan jiro waxaad isweydiinaysaa why aan ku eri ninkeega 22 sano aan jiraa sababtaas waxay tahay anigu waxa lagu keenay wadankan fake age taasan u sheegay uu aaminay aniga waa iska qaatay aniga asaga waxaan isku baranay iskuulka waxaan ahayn dad scholars la dhigto kadib amoora bilaabnay aniga hadda ninkeyga waxaan ka weynahay 9 sano mani ugu been weyn maan sheegin been yar baan u sheegay intaan ku soo gabagabeynaya waxa waaye ilaahay ha wada caafiyo ilaahay dibka ka qaado ilaahay anaga ilaaliyo anagana dibkan ku cimri qaata advice ka haysiin please comments ku soo qoro because waxa laga yaabaa qof kale in uu ka faa'iido ama waxaas ay u soo socdaan ama uu hadaba ku jiro marka ka xishoonina comment kiina qora meeshan waxa loogu talagalay in aan wada hadalno aan isaacideyno aan wax kale faa'iideysano marka jahilnimada saana looga bixi karaa hore aan u sii socono aan wada hadalno talking hills ali yiri hadalka baa dhaawaca ee maaragtay hagaajiyo marka hal wada hadlo hal wada sheekeysto hal isfukaareeyo inta ku soo gabagabeynaya qaraabada ali wasalamu adios.